ஜம்ப ஐயான் ஆஹிசவான் நின்னானுலஹான் தப்புலுகைல்லா. இன்னா லில்லாஹி வ இன்னா இலைஹி ராஜிஊன். ரப்பி நஹரிஸ்தி ஜன்னஹா க வராபியே மர்ஹூன் ஆலி சன்யரே ஓ தோதவாத்கி லஸோ டாஃபே கு கேரியுதை தல்கா திபதிசா அயா வஹா சாகே மெய்த்கிஸா லஸோ காட்சியே ஆசிமத ஹர்கைசா ஹல்காசி ஓ ஆஸ்கரன் லோகு சமேயே தேகான் கடோன் ஓ டஹா ஹவுத்கா ஆசிமத ஹர்கைசா ஆஸ்கே மர்ஹூன் கனி வஹா கஸோ கைப் கலி மதஹ்வினா ஜம்ஹூரியத சோமாலிலான் முதனே மூசா பீஹி அப்தி மஸூலியின் தஹ்சாப் த சியாசத தல்கா உகால் மதஹ் டகமேத் தானியரோ இய கைபஹா கல துவனே புல்ஷத ரீர் சோமாலிலான். madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasii ka jeediyay hadal kooban ayaa waxa uu marxuunka ku sifeeyay halgamaa ka baxay qaranka Soomaaliland isagoona si qoto dheer uga sheekeyay taariikhdii dahabiga ee uu lahaa. Ilaahay Cali Ibraahim Cali Sanyare hawo naxariisto, wixii Islaamka ku horreeyay Allah hawo naxariisto, innagana samriyeeyaan Allah inaga siiyo qaranka Soomaaliland dhammaan ka tacsiideynaa iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisa fara badan waa ka tacsiideynaa. Cali Sanyare waxaa dhalinyaradii Hargeysa ku barbaartay. Cali Sanyare wuxuu ka bilaabay iskuulka Riis, Sykes Thompson buu ka baxay, VTC buu ka baxay, dabeetana wuxuu noqday karaan ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Halkan maxkamaddu ka bilaabay shaqada maxkamaddan Hargeysa, dabeetana wuxuu ka bilaabay wasaaraddii xamar ee cadaaladdu joogi jiray ilaa gaasimo guud uu ka gaaray. Cali Sanyare halkan markuu joogay dhowr iyo toddobaatankii shirkii OAU-da Afrika, dabadiisii waxaa loo bedelay OAU-da laanteeda shaqaalaha. halkaana muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayay, markii dambe wuxuu ka mid noqday ILO-da, hay-addan shaqaalaha adduunka, ayuu weliba ka gaaray heer aan maranayo inuu agaasimo guuda ku xiga ahaayeen agaasimaha guud ee hay-adda jareefu deganaa in badan. Cali wax tar u ahaa siyaalo badan, horta Cali Bulshaawi ahaa, nin dadka aad u yaqaano ahaa, nin dadku isbayheen buu ahaa. Cali meel uu joogo qof ugu yimid kuma qaloonin. raggaas waxaa sababtoo ah maanta waa jooga rag badan baa ka nool. Maxamed Dhuux waa ka mid ahoo waxay saaxiib ahaayeen, raggii saaxiibada ahaayeen dadkooda kasta oo dhinteen. Haddana Maxamed Dhuux iyo Maxamed Qaasin iyo rag badan baa nool oo Hargeysa oo isku asxaab ahaayeen. Cali wuxuu ahaa nin Qulanbaawe ah oo halkuu joogo la yidhaho Cali caawa inuu geeye, adoo dal maraya dalka oo halkaasuu Cali jooga halkaa ina geeye, ama Addis haataa ama Janeefa haataa ama Nairobi haatee, nin weli dadka ururiyo ahaa. Waxaa kugu daliilay isagoo dalka afar sano ka maqan buu yimid, isagoo mar jooga mi wasiir noqday. wuxuu ahaa wasiirka qura waqtiga aanay dadku u kala socdeen, walaa mucaarid walaa muxaafid walaa kana wax nacab walaa kana jira, ee ummaddoo dhan u dhex ahayd. Cali wax badan oo axsaafal u shaqaystay oo dadka wax tara. Cali wuxuu kasoo jeeday qoys magaalada maamulkeeda iyo deganaansheeda dadka aasaasay walaalkii Afqaraf, wuxuu ahaa deegaankii ugu horreeyay Hargeysa in badan. Ilaahay Cali hawo naxariisto, inagana hawo naga naxariisto. ilaahay dadka nool ee imka koraya iyo wuxuu dhalay iyo waxa ehelay reer Hargeysa iyo qaranka waa ka hela calo kale dad qaranka fikireen qoys iyo qof ka fikireen ee dadka ururiya ilaahay ka dhigo. Yankooda halkaasi waxaa ka hadlay masuuliyiin ka tirsan xisaabta siyaasadda dalka, madax dhaqameed, masuuliyiin ka tirsan laamaha dowladda iyo qaybaha bulshada ee kala duwan ee ka soo qayb galay askani. geeridu xaq weeye, maanta heer qaran baynu halka ku casaynaa. waxaynu marka hore leenahay ilaahay Cali naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ilaahay qabriga ha waasiciyo, ilaahay cadaabalqabrigana ha ka badbaadiyo. addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin afkaaban buu ahaa, nin aqoonyahan ahoo maxaan ku dhahdaayey aad iyo aad waayo arag waaha buu ahaa. intii uu xilalkii loo dhibay uu qabtay, wax badan wuxuu ka bedelay barnaamijyadii iyo qorshayaashii xukuumaddii xilliga uu ka tirsanaa. uu sheegay wasiirka iga horreeyay Maxamed Kaahin, qof weyn oo ka baxay mujtamaca Soomaaliland, sida lala wada socdana Cali wuxuu ka soo qayb qaatay dhismihii waddanka, wasaaradda aan joogo ah wasaaradda qorsheynta qaranka wuxuu ahaa dadkii dhidibada u taagay, raadadkiisuna marka aan eego aan joogo ay ka muuqdaan. markaa waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo. maanta waxaanu joognaa geeridii Cali maxaad ugu hayn Cali Sanyare, aaskaasoo madaxweynihii
المحوها وسيكي داخلية وسيكي قشين تدمان ما تحدي قان كسر غيب كشيء بس بيدي معارك كها وحنولنا إلى هاي نحاستي كنا كوه غبيو أهل كيسين سمعي منا كسيو نوين قان كوه بدن كسر قبطي وها وحنلا إلى هاي نحاستي كنا كوه غبيو الرحمن الرحيم إن إليه وإن إليه راجعون كل نفس ذائقة الموت ما أنت وحدك تقول نقبري علي إبراهيم علي سنيرة وهانين مجاوين كله سومالي لان يباش عالم كا يسومالي دمانتي علي مركو ريلا هيبن دمداف ودينينا ان الى هيدن بداف سيو حريتي شنجيو انغانا سميري ايمان دمانتي نغسيو حاسكي سي عروتي سا يهردي سا سيجاره ونغي تحسيدينينا ربنا حريستي جناها كورابية مرحون علي سيارة أي وحاو حلال خلق ديسان كسو قبطي حكومة ديه كالدنبية اي سومالي لان اي سقونا سيقار لوقو حسوسا دونو تاريخ دا سومالي لان إنا لله وإنا إليه راجعون حرير محمد كوسر تلفيشن كعالمي غيستار تيفي هرغيسا.